kulanti wacan wanaagsan daawadayaalkani waa rugto TV kusoo dhawaada qisa xanuun badan oo ku dhacday gabar Soomaalida lagu dilay dalka Malaysia isla markaana uu dilay nin Iraqi ah oo dalkaasi qaxooti ku ahaa faafahin dheer ayaa kasoo baxay sadii la xadii dalka Malaysia lagu geystay Allah u naxariistay gabar Soomaaliyeed oo magaceedu ahaa Dahab Umar waxaana soo baxay warar kala duwan oo qaar ka sheegayaan in ninka uu dhashay dalka Iraq oo qaxooti ku ahaa dalkaasi Malaysia ay gabadha meel ka wada shaqeynayeen isla markaana uu dil u geystay mas'uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Malaysia ayaa iyaguna sheegay in booliska dalkaasi keeskan ay gacanta ku hayaan isla markaana boolisku ay diideen inay wax faahfaahin ka bixiyaan aan ka ahayn inay keeska gacanta ku hayaan baaritaan ay ku wadaan isla markaana ninkaasi hadda uu xiran yahay dawladda Amaal Maxamed Saciid oo qunsulka safaaradda Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegtay in warar kale oo helayaan ay sheegayaan in ninka gabadha dilka u geystay uu ka dalbaday xiriir goor isla markaana ay ka diiday ugu dambeynna falka dilka sababay sidoo kale qunsulka safaaradda Soomaaliya intaas ku dartay in saaxiibada gabadhu ay sheegayaan in gabadhu dhowr mar hore ay ka diiday ninkan xiriirka isla markaana uu hanjabay inuu dili doono meedka Dahab Umar ayaa hadda yaalay cisbitaalka dawladdu leedahay waxaana madaxda safaaraddu ay xaqiijiyeen in aan la aasi doonin gabadha ilaa ay cadaalad ka hesho safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Malaysia ayaa ku nuuxnuuxsatay in gabadhaasi ay cadaalad u raadin doonto isla markaana ay u xilsaartay gudi ugu horeeyay gudoomiyaha ururka qaxootiga Soomaaliya ee dalkaasi waxaana la isku dayay in gabadhan cadaalad ay hesho arintani ay argagax gelinaysaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Malaysia iyo waliba kuwa kale ee ku nool daafaha adduunka isla markaana la dhaqmaa ama dhaxgala bulshooyinka kala duwan ee caalamka ninkan dilay Dahab Umar oo isku meel ka shaqeynaya ayaa la sheegay inuu mindi uu adeegsaday kadib markii ay ka diiday xiriir jacayl oo soo bandhigtay mar hore Rubta TV iyo sidoo kale qaar ka mid ah bulshada ku xiranaya tacsi tiraanyo la u diray ahladii iyo qaraabadii ay ka baxday gabadha Soomaaliyeed lagu dilay dalka Malaysia